kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul muhiima ka gaartay Chelsea kulan ka tirsanaa Community Shield-ga oo ay wada ciyaareen galabta. Ciyaartan waxay ka dhacday garoonka Wembley Stadium. Tababaraha reer Spain ee Pep Guardiola ayaa awooddiisa tusay tababare Mauricio Sarri oo qaar ka mid ah ciyaartoydiisa fiican ee kulankan ay ka maqnaayeen sida Hazard iyo xiddiga lagu magacaabo N'Golo Kante, halka City kulankan uu ka maqnaa Kevin De Bruyne oo daawanaya ciyaarta. Ciyaartan waxay ku dhammaatay 2-2, labada goolna waxaa dhaliyay ciyaaryahanka reer Argentina ee lagu magacaabo Sergio Aguero. Community Shield-ga waxaa ciyaara kooxda xil ciyaareedkii lasoo dhaafay qaaday Premier League iyo kooxda ku guuleysatay FA Cup-ka. Sidaa darteed, Chelsea xaalad adag ayay gashay, weliba calaamad su'aal ayaa la saaray sida uu rajeynayo tababaraha Chelsea Mauricio Sarri inuu kooxdan ku hogaamiyo. Guardiolana qaar ka mid ah ciyaartoyda daayarada ayuu fursad siinayaa, sidoo kale qaar ka mid ah xiddigaha muhiimkana weli waa sidooda.